madaxweynaha dalka Itoobiya Marwaza Hale Woorki ayaa socdaal ay ku soo gaadhay deegaanka Soomaalida maanta. Madaxweynaha ayaa socdaalka waxaa ku heliya Amina Jaane Maxamed oo ah ku-xigeenka xogahayaha guud ee qaramada midoobay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si meeqaam sare ugu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiintan sare ee heer federaal oo ay hogaaminayso madaxweynaha dalkani Itoobiya ayaa sidoo kale socdaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adaha qaramada midoobay, gaar ahaan Amina oo ah ku-xigeenka xogahayaha guud ee qaramada midoobay ahna guddoomiyaha kooxda horumarinta joogtada ah ee qaramada midoobay ee UNTA ayaa mas-uuliyiinta federaalka ku wehelinaysay socdaalka. Ujeedada safarka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inuu yahay u dhabagelidda xaaladda abaarta si kaalinta kaga habboon oo ay uga qaataan iyaguna. Dowladda federaalka iyo hay-adaha deeq bixiyayaasha ayaa waqtiyadii u dambeeyay xukuumaddu u diraysay dhambaal ku qotoma marxaladaha adag ee dhinaca abaaraha ee la soo dirsay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga, CBA, magaalada Jigjiga.